ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa ay gargaar gaarsiyeen 250 qoys oo barakacyaal ah ee ku sugan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gargaarkan ayaa ka koobnaa bacaha roobka iyo dawooyinka hortaga si cudurrada ka dilaaca roobka aysan saameyn ugu yeelan dadkaasi danyarta ah. Dr. Luul Maxamuud Maxamed oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inuusan gargaarka intaasi ku ekaan doonin. Waxaan u maleynayaa inay dadku waxyaabo badan oo dhibaato qabaan, waxyaabaha annaga aan bixinay ma aha wixii loo baahnaa oo dhan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa dadka qoysaska meesha degan marka annaga fiirinay 450 ay ahaayeen, annaga hadda 250 aan wax gaarsiin oo la mid ah 50% kale waa dhiman yihiin. Xogyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed Titor Ibraahin Cabdullaahi ayaa sheegay in ay dadka danyarta ay siiyeen wacyigelin caafimaad. Ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed isagoo ka duulayo wacyigelinta iyo kaalinta ka saaran gargaarida shacabka, maanta waxaa inoo suurtagashay qoysas gaaraya 250 qoys oo ku nool degmada Hodan, gaar ahaan horta Siigaale, inaan u qaybinno bacyaal ay ka galaan roobka. Gudoomiyaha waaxda Oktoobar ee degmada Hodan, Shariif Nuur Axmed, ayaa kaga mahad celiyey ururka dhaqaatiirta ee deeqdan gaarsiiyey dadka danyarta ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa ururka dhaqaatiirta, dad ilaa 250 gaaraya bay hadda meeshaan maanta wax ku siiyeen. Waxaan ka rabnaa oo kaleeta dadka kale ama muslin iyo gaal wixii uu rabo ha noqdo, dadkaas wixii wax u qabanaya annagu waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed Dr. Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in dhaqaatiirta Soomaaliyeed ay mar walba u taagan yihiin sidii ay u caawin lahaayeen dadka barakacyaasha ah uu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ay Muqdisho. Daawooyin oo ah sida caafimaadkooda iyo nadaafadooda ay u dhowri lahaayeen, kahortaga shuban biyeedka ilmahooda iyo iyagaba daawooyinkaasitood aan siinay, waxyaalo kaletood oo yacni aan ku gargaari lahayn oo daawooyin kale ana waan u soo wadnaa. Maanta bilaa weeye waa kaasaa, waana sii wadaynaa hawshan. Dhaqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.